war degdega dambiile catoosh oo toosh lagu raadinayay ciidamada liibiya booliska oo amar lagu siiyay inay soo qabtaan kadib markii uu dilay odagii magaalada jijiga ugu weynaa buu madaxa qaaday. Lakiin uu ka socday waxaan maayay waa qolada badda inagu haysataa Cabdirsaaq Catoosh. Nacam, odaga wuxuu ku dilay maxaad dowladda Soomaaliya u taageeraysaa iyo odaga yiraahdo makayaati baa iyo dhalo halka ilaa halka oday waa barikoob ku jira waa odaga jigjiga ugu weyna oo xildhibaana oo waliba caaqil ah waa ninkaad ogeydeen oo lahaa xildhibaan sakariye ku lahaa lixdankii anaga hanooga sheekeynayo kenya dal soomaaliyeed haysatay waa kenyati waa uhuru dushu wuxuu ka yahay soomaaliya qalbiga waa ka uhuru. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu kulanti wacano wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijka iftiiminta xaqiiqa harteeda caashaqaad baa idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Haddaad ku cusub tahay channelka subscribe saar, haddii aad hore ino joogtana sii share gare. Waa quduro laba qadaadle, quduro laba qadaadle. Haddaad maqli jirteen ninkii Catoosh la oran jiray oo aynu ogeyn wuxuu ummadda soomaaliyeed ku sameeyey iyo BBC halaaga ummadda soomaaliyeed ay la daba taagnayd, wuxuu yidhi ka daro dibi dhal mid kaloo ka sii dara dibnahaaga soo mare waana lagu dacwunaya. Odayga jigjiga u weynaa oo xildhibaan ah oo caaqil ah oo xildhibaan deegaan oo madaxa qaada oo muxuu ku dilay odagaa, muxuu ku dilay, wuxuu ku dilay arrimaha Soomaaliya iyo Soomaalinimo. Maxaa dowladda Soomaaliya u taageertaa buyurtaadu oday sidaadaba warta anigu Soomaali baan ahay buyurtaadan Soomaaliya taageer ma Kenya taageeri lahaa maye. Soomaaliya waxaad u taageeraysa dowladda Soomaaliya waa khard iyo maahay anu matii BLF baan sidaadaha iyo Kenya maxaaba kaa yeersiiyey dhalo odagii intuu qaaday meel walba ku jabay odoy koomi ku jira odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradka arrinta ka hadlaya iyo Catoosh wuxuu yahay baan doonaya inaan isu taagno iyo halka xaalmar iyo tooshka lagu raadinayo. Lakiin uu ka socday waxaan maayay waa qolada badda inagu haysataa Cabdirsaaq Catoosh oo loo geystay xildhibaan heer deegaan ah, heer degmo ah oo laga soo doorto degmada Boox oo ah haddana caaqil oo loogu gacan qaaday arrin fool xun oo caddaan ah oo uu geystay nin suxufi ahaan jiray oo BBC-da ku jiray oo la yiraahdo Cabdirsaaq Catoosh. Odayga kambalkiisu qaaday dhaal uu madaxa kaga dhuftay odayga, wax kalena kuma dilin. Ninkaas waa ninkaad ogeydeen ee xildhibaan sakariye, wixii kala qabsaday aad ogeydeen ee ku yidhi annaga hanooga sheekeyn Kenya meelay Soomaali ku soo weerartayna ma hayno, BBC-na ma sheegayso, BBC baa joogtaa ee Soomaaliya dal laga haystaa iyo Gaarisa la haystaa iyo Wajeer baa la haystaa, annaga hanooga sheekeyn oo xildhibaan sakariye wixii la ogaa ku dhigay oo xildhibaan sakariye runtuu sheego yiri warar erday Ingiriis aniga dalkayga male dalka aniga iskale Kenyana dalkaygii bay haysataa. Waa ninkii aad ogeydeen oo weliba Catoosh wuxuu ka mid ahaa TPLF, waa dhashii TPLF, dhanka kalena waa dhashii kuukaayada, waa dadka madax ku tida. Madax ku tidu waa labo, madax ku tidu waa kuwa waaweyn, kuwa ka hooseeyana margiyo xun iyo mindiyo xun iyo bukaan socod iyo dhar shaydaan iyo ilmo taantaan iyo ilmo xayawaan iyo 120 magac meelay yihiin oo kuwa madax ku tida baa dhashay. Madax ku tidu waa kuwa dalka Soomaaliya maanta meesha joogaan dhigay, waa kuwa qarankii baabiyey, waa kuwa maanta Soomaalinimada diidan ayaa horta madax ku tila yidhaahda. Kuwa iyaga ku xiga ee Catoosh oo kalaana bukaan socod baa liyahdaa, mindiyo xun baa liyahdaa, mirgiyo xun baa liyahdaa, jin iyo jaan baa liyahdaa, wixii daran oo dhan baa liyahdaa, dameer malab sidaa liyahdaa, dambas reer ka guuriya digaxaar xun baa liyahdaa. Wuxuu ku jira raggii TPLF ee markii jeel ogaadeen ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaali Galbeed degan lagu suqaarinayo lagu baabi'inayay, raggii idaacadaha iyo TV-yada ka lahaa ciirta jugle Soomaali Galbeed waa nimcaysan tahay, waa la barwaaqaysan yahay, waa meeshii aad ogeydeen ee ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed sidii la ogaa TPLF iyo Tigray iyo dhashoodii madax ku tidahayd ay ugu galayeen. Wuxuu ka mid ahaa wariyayaashii iyo dadkii buunbuuni jiray qof walbana taariikhda qoraysa sida maxkamad loo saaray kuwii dalka sidaa u galay ee ummadda Soomaali Galbeed sidaa u galay ayaa iyagana maxkamad loo saaray. Bal aan barnaamijka dhegaysan social media aad u isticmaala dhowaana social media dad gaf uga geystay ugu gacan qaaday caaqilka hotel la iskugu yimid oo ka tirsan magaalada Jigjiga. Nasiib darro ninkii falka geystay laba qaban waxaa la qabtay dhalinyaradii
موبايل كاميرا ذا كجد دبي. مركي ما شو واضح صدق. مركي وضع نار راح كأنه فتى وضع كوم كتيرة وضع وين وضياش وين وضياش جيجي وين وضياش كتيرة وعاقل و و وحوي وحلي ما قلت ديجان. مركو نار ذي كله فتى لما دعوت بحكت إن اللي يردي وحدو بيسي أي عيدا كي خبته. وما لا تسي خلطني واحد دبي واحد نان الجد بي سوشيال ميديا مركب الجنين. وأنا دخلت كان ماشي كان عينان مركب على كل السوشيال ميديا الله يغفر. إسقى اللي بدأ عقود بحكته يوع عربي. وضيع أنا وحكو قرافت. محد سومالي أو تاجريسا. من الله ما ندو كل شيء عقلية النوع عاصة. دوان نكاد قرر إيشان. وان نكاد قرر بني نضع والله واكن مركب البرنامج بينو كسر من هذا كوري. بالحين اللي بقى سكرية يسقى وحكي كلا قبصي. واتني نضع والله. سكرية سومالي لقوم يستون. الله سكرية وحاس وتاريخ هكا هذا سكرية حل دد لقوم يستعمل متشربولي هذا دل عن كهذا هم ما يمش في ذريعة وركي ناقره تاريخ إيه شفته إيو سومالي لقوم وركي ناقره بيه بس بكا هذا يسا ليف باتها وهكا هذا نوية دل كهذا الله يستو فدا فدا خويا كهذا شفته إيو حمر على الإيمان يا نجدة تاريخ خرو لحدن كي نجدة تاريخ خرو لحدن كي إيو وحى نجدة بولي يعني دل كهيا دت كهير في لو كرت عبد الرزاق وعنو بي بي سي وحي ربك شيء معي وحن عنو الرواء هون اه ومد الصومالية ربط طبعا شيء يعني مرد ما هيدين بي بي سي ومرة في انجليزي ومرة بو انجليزي ونجي دلك يا بحيوي كاسو مين بعدك الصومالية تقول لك مالين عدين ام بي بي سي وماي صومالي والبيني كي ضد ليسو هي وانك هذا كيسان وانك النوع عندك مي اي حل ما سكرية كلها أدر وحنا كشكين يسوي الصومالي مي اللي حدك هي حال لو مستنى وحاسي ماشى الممنوع بكتاي بي بي سي بعد بحوي انجليزي لي هي بعد كهذا ليس نيكاس اف صومالي وكوالي وما صومالي بحوشو قدبيا دا صومالي بوريا وياه دا صومالي بعد دقيستا كينيات ما دقيستو انجليزي ما دقيستو دا صومالي بعد دقيستا ماشى وحكو فرديا مقع يمصب كقرن كصومالي بكو فرديا كينا ودودي ما ترى عاقلك وحكو دلي بحاد كينيا وحكو شكتي بحاد دولة الصومالية وتاجرتي لكن ماذا حوينها صومالي قلبي مدر مصطفى عكسر وحان لي شاله ماذا حوينه ما ننتهي أبها ولا كان ندلي أهل كنا نبابيني أبها نقاريق لقوشي دي دشي تي بي ألف سيدي اللي أقا رهير كنا أقشي ومدى صومالي دو كله أويس وكو قرب تاقني صدح بروغرام بان كسمي برامجكي أبها يورا لها يرير كنا ما ننتهي تي بي ألف يدشوا دلنيش ما أنت أصلاً كودم غري أيار ما تعاقل كه كودم غريا عطوش سقو شيلن أشيلن وين مضى الصومالي ذهور كنتا وين محكمة سوت هكتا وحقود دلي وعاقل صوماليات أو صومالي لي وكود دلي دولة الصومالي سدوا وتاجرتها وكود دلي تي بيعرف بكمدها تقرأ بوها مدح كتب بوها بكان صعد بوها دتك الصوماليات الصومالي قلبت وهدي عقل يجرش يدمير شلو dadka soomaaliyeed ee soomaali galbeed ku dhaqna gaar ahaan jabhadii xaqdirka hayda onelf markii dumarka ee dhalinyarta duurka galay iyo kuwa qurbaha u soo aranay ee onelf markii dumarkoodu lagu kufsanay jeel ogaadeen markii gabdhaha waxa weeye ee bacda lagu dhalaalay bacda saas shabaha lagu qabto jirkooda lagu gubay markii ragii soomaaliyeed ee dhalinyarta soomaaliyeed xiniyaha laga garaacay markii aabaha gaariga lagu jiiday markii walaalka la dilay markii ehelkaaga iyo qaraabadaada la xasuuqay markii dadka Soomaali galbeed ee dhalinyarada Soomaali galbeed xiniyaha inta laga tumay waxa way gudibka la geeyay ee waxa way meedkooda tarabtar loo dhigay wuxuu ka mid ahaa Atoosh ragii lahaa ciirta jugle nimca taal dalka waa la jaqayaa waa suxuul la kaleef ragii lahaa uu ka mid ahaa maantana caadiladii iyo waxa way xildhibaanada golaha deegaanka inuu jigjiga bartankeeda ku dilo oo ku badbaado fool xumo weyn ayay ku taajala madaxweyn aan waad baan ku taageersanahay laakiin arinta maanta waa lagu weegaya ummada Soomaaliyeed oo neesha ku haysa atooshna inuu cado ummada Soomaaliyeed yahay cid waliba waaqti ee arkay sida wax u dhaceen ayaa bilays ku qabta aqalkina kooma ku jiraa wuxuu yaalaa dhaqtar sababta loo qaban waayay isaga deemaan garanin deegaamadu maraya Atoosh laas aanu duunala joogi buru maraya
deegaamada dhamo ku wareegay isagoo sidaas ah waa gifcad waa khald weyn waa adab darro in qof Soomaaliyeed oo jigjiga jooga oo caaqil ah oo golo degan xilbaan golo degan ah nin xun oo daalin ah oo qaranimada Soomaaliyeed iyo waxa way er Soomaali galbeed bay ceeb ku tahay Mustafa Cabdir bay ceeb ku tahay jaal madax weyn wallahi billahi atallahi arintaas ceeb ku tahay wallahi ceeb ku tahay ummada Soomaaliyeed waa ku taageersan tahay dadka Soomaaliyeed waxa ku yaqaan haleey Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed waxa ku yaqaan in Soomaalinimada iyo waxa way aan ka gaban oo aan ka leexan tii biyaha sida u furfadhida eegay ninkii lahaa baa tahay wixii ku dhintay 77 raggii ku dhintay mujaahidiin wey dadka Soomaaliyeed waxay ku yaqaaneen haleey Soomaaliyeed inaad tahay laakiin daalinka sawaaxiliga ee uurka sawaaxiliga ka ah ee waxa la og yahay sameeyay ee wixii ka dhacay jigjiga la og yahay ee Soomaali galbeed ka dhacay gabdhihii lagu kufsanayay iyo ubadkii la leenayay carruurta la agoomeynayay lahaa dalka ciid nimca fadhida BBC da afka saa u furanayo beejiskiisa waxa soo dhigay inuu maanta kubad tuu taa maanta kubad baad oo maxkamad lagu soo taag waayo oo dadkii Soomaaliyeed waa qariye iyo qaybshi qaada iyo qaybshi weeye kuwii gudibka dadka geynayay ee jeel ugaadeen gabdhaha ku kufsanayay ee jeel ugaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed xiniyaha kaga saarayay iyo kii buunbuuninayo macaaninayo lahaa dalka nimca fadhida amni baa yaal barwaaqa taalo waa qamsha qamshaxda isgaadhay waxba isma dhaamaan wax ay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto arrintaana waa lagu eegaya cagsharo oo suxufi ah oo intaa ummaddu dhegaysanaysay gacan qaado oo haddana la qaban waayo nasiib darra arrintaas wey marka xigta falka waa cambaaraynana waxaan leenahay komishanerka buliiska ee kilinka arrintaa wax ka qabo oo dadku meel walba waa wada joogaa arrintaas way si degdeg wax looga qabtaa atoosh Soomaalinimo kuma jirto oo waxa weeye qaran warkiisa daa wuxuuba isu haystaa inuu kenyati inuu yahay buu isu haystaa wuxuu isu yaqaanaa inuu kenyati yahay waxa uu ku hadlo iyo waxa uu ku shaqeeyo iyo cidda uu ka bariisayo iyo cidda uu waxa weeye ku nool yahay iyo masabku meesha ku joogaana waa magac Soomaaliyeed maxaad ula yaabaysaan madax kutudu markay dalka iyo dadka iyo ummadda iyo dumarka iyo diinta wax walba xaraashayaan ha la yaabina kan BBC-da fadhiya iyo laanta afka Soomaaliga BBC-da ragga jooga intooda badan Soomaalinimo kuma jirto qaranimo kuma jirto dal jacayl kuma jiro bal waxay ka mid yihiin dadka yiraahda inta af Soomaaliga ku hadasha meelaha arrintaa laga buunbuuniyey oo laga macaaneeyey oo dadka dhagahooda loogu soo celiyo waxa ka mid ah BBC-da social media loo soo mariyay BBC-du waa lambar one bay ka tahay inta af Soomaaliga ku hadasha oo ah dal iyo dad dhan ummad dhan oo Soomaaliyeed NFD degan koonfurta Soomaaliya oo 3 milyan iyo bar ah iyo dad afar gobol ka badan saddex gobol bay ku sheegeen laakiin waa afar gobol iyo ka badan ayaa lagu xalaashanaya dhanka kale sagaal gobol iyo dad 12 milyan ah oo Soomaaliyeed oo ku nool waxay sheegaan 8 ilaa 9 milyan baa ku nool bay dhahaan Soomaali galbeed waa ka badan yihiin waa 12 milyan dadka ku nool 12 milyan iyo sagaal gobol dhinacaana waa afar gobol iyo dad 3 milyan kor u dhaafaya daari 4 milyan gaar ayaa lagu xalaashanaya bakaasan nagu la qabsan atoosh oo miidan oo quluubta kenyatika ah sawaaxilika dhagan kalena tigray iyo tbl afka aba nenoo soo firisay BBC bakaasan wuxuu diiday xitaa xilibaa sakariye inuu yiraahdo wardalkan aniga iskale hadda xilibaa sakariye ninka cabaadka ka baxay xilibaa sakariye hadalka inoo qurxi BBC international baa joogta hadalka war maxaan qurxiyaa anigu Soomaali baan ku hadlay laanta af Soomaali ka hadlay kenyatigu laantooday ka hadlaan waxay doonaan bay sheegaan kismaayay sheegtaan muqdishoay sheegtaan itoobiyaanku sidoo kale qeyb bay ku leeyihin qolo weliba qeybteeday ka hadashaa maxaa aniga tayada dacarta maryab iyo xilibaa askari sideesa i tiraada ingiriis baari bbc haddii bbc ingiriis lanugu dalkayaan lay
وحي وعوع كدعي وقيل كدعي ذيك هو واضح وإذا المرخات ما ضوها ذي وإذا كل شو علية بالليل اللي يستوى كله زكريا سومالي لقوم يستون الله والله وحلي زكريا وحاس وا تاريخ هكا هذي زكريا حلي دد لقوم يستان ما تشرب لي والله دل عن كهذا هما يا مش فذريا وركي ناقرحي تاريخ يا شفته إيو سومالي لقوم وركي ناقرحي بي بسمك هذا يسا ليف باتهاي وهكذا النوية ذلك هاي الله يستوى فلا بدأ كأكوا شفت إياه حمر على الإيمان يا نجدة تاريخ خرو لحدن كي نجدة تاريخ خرو لحدن كي أيوة وحنا نجدة بولي يعني ذلك هي ذات كائن في اللو كرت عبد الرشاق وعروه بي بي سي وحي ربك شيء ما هي وحنا عنو الرواء هون أه ومرد الصومالية رب طبعا شيء يعني مرد ما هيدين بي بي سي ومرة تي إنجليز كمرة بو إنجليز ونجد ذلك هي بعيوي كاسو ميرا بادك الصوماليه كو دحتي لا مالين ادين ام بي بي سي وماي صوماليين ولبا اني كاي دد ليسو الهي مالو كو داشي انك سدا او دقمي ميا صوماليين ما كو جيتا او دمهيتي جالا مدح وين مصطفى اكترو نيكا دالينكا اي مجرمكا اي قائل وطنكا اي امه الصوماليه دو سو دحتوري هدي ادان واخ كا قبل اي داس اي عيب تاس وا دوشادو اما واحد نقونيسا نين waxa xun ka sariibto oo ka dhidhiya ama waxa noqonaysa danin waxa way bareesan oo waxa way sida faraha u qaad labada mid u baan noqonaysa umada Soomaalida xalay maanta waxa bilaabatay waa maalintii labaad shirki mar dhaweyd baa la galay insha Allah billahi kariim wararka wixii ka soo kordhay isoo kordhayna waana guuleysanayna gacmaha is qabsada walaalooba inaga ehel wada dhashay dadka Soomaaliye hees saamixin ilaahay qalbigeena buraadaha sumariyo qarannimadeena Soomaalinimadeena gobolnimadeena aan ilaashanno wixii gudaheena waa xalisanaynaa cadawga dibadda ay isku eego assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh